marweyni mudane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo qodobada wararkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb qaadanaya shirweynaha 16aad ee Francofonia ee ka qabsoomay Antananarivo ee dalka Madagascar kalfadhiga golaha baarlamaanka ayaa isagu saaka qabsoomay qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa la socdo wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim magaalada Antananarivo ee jasiiradda Madagascar waxa maanta ka furmay shirweynaha 16aad ee wadamada ku hadla afka Faransiiska waxaana shirkaasi jamhuuriyadda Djibouti ka qayb qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Omar Gelle iyo wafdi ballaaran oo ku weheliya waatan faalinta ka sidheer shirka tobnaad ee wadamada ku hadla ama adeegsada afka Faransiiska ayaa maanta ka furmay magaalada Antananarivo ee caasimadda u ah Madagascar madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Omar Gelle oo horkacay wafdi ballaaran ayaa ka qayb galaya shirkaasi oo wadamada ku buuxay ururka Francofonie kaga hadlayaan arrimo fara badan oo dan u ah madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Omar Gelle kolkii uu gaaray Antananarivo waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi iyo gabadha xogayaha guud ka ah ururka madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ka qayb galka shirkaasi ku weeliyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf xogay dawladeedka dhalinta ee ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo danjiraha Djibouti ee Faransiiska ahna safiirka Djibouti ee Francofonie Ayed Muuse Yaxya shirka 16aad waxa ka qayb qaadanaya madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka xubinta ka ah ururkaasi caalamiga sida madaxweynaha dalka Faransiiska François Hollande ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall madaxweynaha Chad Idriss Déby iyo madax kale shirkaasi waxa halkudhig loo doortay kobaca iyo horumarka iyo isku duubnaanshaha dalalka ku buuxay ururkaasi waa markii saddexaad ee qaaradani Afrika ay shirka ay martigeliso waxaana dalalka xubinta ka ah shirweynahan ay ka kooban yihiin 80 dal 750 xubnood iyo waliba 23 goob joogayaal shirka ugu dambeeyay ee Francofonie ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Dakar ee caasimadda u ah wadanka Senegal waxaana lagu ansixiyay qaraaro ku saabsan xaaladda dhibaatooyinka xisadaha ka taagan dalalka qaar ee ku buuxay ururkaasi iyo xal u helidda colaadaha arrimaha argagixisada waxbarashada iyo tababarka haweenka iyo dhalinyarada heshiiska hay'adda UNESCO ee ku saabsan ilaalinta wadajirka dhaqamada iyo caafimaadka hooyada iyo carruurta dhalinyarada iyo horumarkooda ayaa waxay u dhaxaad u yihiin shirkan 16aad ee Francofonie oo dhalinyarada ku hadasha afka Faransiisku ay guddoonsiin doonaan madaxda ka qayb galaya axdiga ay soo diyaariyeen dhalinyaradaasi Afrikada bari ayaa dadaal weyn ka gaadhay ku hadalka afka Faransiiska sida uu sheegay xogayihii guud ee hore ee ururkaasi Abdo Diouf waxaana hoosta ka xariiqay in jamhuuriyadda Djibouti ay xoog saartay horumarisay ku hadalka afka Faransiiska iyo isdhexgalka dhaqamada Francofonie madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Omar Gelle khudbadii uu ka jeediyay shirweynaha 16aad ee wadamada ku hadla afka Faransiiska ee ka qabsoomaya magaalada Antananarivo ee dalka Madagascar madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu horeyn u mahadnaq ballaaran u soo jeediyay shacabka iyo madaxweynaha dalkaasi soo dhaweynta wanaagsan ee u fidin waxa uu sidoo kale uu ku hambaliyay qabanqaabayaasha shirweynahaasi sida wanaagsan ay soo qabanqaabiyeen waxaan u dhisaatay waxaa maanta sharaf iyo farxad ii ah in dalkayga aan wakiil ka noqdo kulankani aadka u ballaaran ee qoyska Francofonie waxaana ugu horeyn aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan u mahad celinaya shicibka Madagascar iyo madaxweynahooga oo si diiran noo soo dhaweeyay waxaan sidoo kale hambalyeynaya qabanqaabiyayaasha shirweynahan gaar ahaan mas'uuliyiinta xukuumadda Madagascar iyo waliba xoghaynta ururka caalamiga ku buuxay ku hadalka afka Faransiiska sida wanaagsan ee ay ugu guuleysteen qabanqaabada shirweynaha 16aad ee ay hogaankeeda gacanta ku hayso xogayntayadu oo tan iyo markii ay ku soo biirtay ururkeena ay hirgelisay dadaal waliba oo suuro gelinaya kor u qaadida iyo xoojinta ururkayaga marweyn iyo mudanayaal waxaan maanta hortiina ku matalaya oo aan wakiil ka ahay shicib kule kaalin gaar ah waaxda Francofonie sidaad ogtihiin ba kaalinteeda geograafiyadeed iyo taariikhdeedaba ayaa ka dhigay dalkayga Djibouti mid isagu si qoto dheer oo wanaagsan ugu horumaray ku hadalka afka Faransiiska marka loo eego degmada taasina waa xaalad aan
midnaba u ekeyn nagana duwaysa waxaana taasi soo raacaysa in bulshada dalkayga uu isticmaalka tayeysan ee afka Faransiiska uu noqday maanta mid lagu lamaaneynayo sida afafka qaran iyo caadooyinkeena intaba taasina waa khayraad aan marnaba la soo koobi karin maadaama ururka ku buhoobay ku hadalka afka Faransiisku uu isweydaarsado qiimeyn wanaagsan oo ku habboon isla markaasina ay ka mid tahay bulshadeenu qiimeyntaasi ayaa haddaba waxa sal u ah bini'aadantinimada oo ah mid aanu dhammaanteedba u wada simannahay isla markaasina ah mid aanu wada qaybsanno waxaana ka mid ah qiimeyntaasi hore u marka wada qaybsiga istaageersiga iyo cadaaladda oo intuba ah qiimeyn xaaladda bini'aadantinimo aanay ka maarsamayn marweyn iyo mudanayaal waxaan fursad u helay mar kale in aan halkan ka xaqiijiyo oo aan mar kale ku celiyo in luqadda Faransiisku tahay mid inamidaysay oo xoojisay wadajirkeena inkastoo oo ay wadamadeenu kala qaybiso soo dimo kuna kala yaala qaarado kala duwan haddana waxaan isku nahay oo qoys ku wada bidoobay luqadaasi inkastoo aan leenahay dhaqamo kala duwan diimo kala duwan iyo dadyo kala duwan haddana waxay midnimada luqadda Faransiisku ina faraysaa in aan istixgelino ku wada noolaano dulqaad iyo wada noolaasho nabaddoon ah taasi waxay tahay mabaadiida Francophonie-ga oo inagu amraysa in aan dabadaasi qaadano oo aan iska ilaalino tafaraaruq baahsan oo dhammaanteen in wada asiibaya mid waqooyi ilaa koonfur wadamada horumaray ilaa kuwa gaabinaya marweyn iyo mudanayaal adduun weynaheenu ma karaya in uu ku noolaado shiki amba hubal la'aan oo qaarkood ay faqiiraan halka qaar kalena ay taajiraan maadaama tan iyo markii aanu isku noqonay tuulo waxaan garowsannahay in aanu ku sii wadi karayn fikradaha si khaldan oo iyagu dhalinaya tartan u dhaxeeya ummadaha iyo qarannada intaba waxaa muhiim ah in aanu la yimaano midnimo wadajir isku duubni iyo waliba wax wada qaybsi si annagoo isku duuban horumar taam ah aan u gaari lahayn marweyn iyo mudanayaal waxaan ognahay in ay jirto xaalad degdeg ah oo aan door kale lahayn maadaama nidaamka haatan ee ku aadan horumarka dhexe ee ku wajahan kobac una tusay xadka uu ku istaagay door kale ma lihin maadaama nidaamka haatan ee kobaca dhaqaalaheena oo isagu suura galay dhowr jeer inkastoo ay jirtay hoos u dhac xagga deegaanka u noqday mid toos inoo gaarsiiyay xaalad cakiran haddaba caqabadahaasi annagoo ka warqabna waxaa mudan in xilkasnimada qoyskeenu ay tahay in uu noqdo mid isagu xoogan isla markaasina soo bandhiga howlgallo wax ku ool ah oo iyagu ka qayb qaadanaya horumarka aanu hiigsanayno qiimaheena midaysan awgi waajibkeenu waxa uu yahay in aanu bixino tusaale wanaagsan iyo waliba in aan tusno in aanu karayno qabanqaabada tallaabooyinka la gedisan oo wax ku ool ah isla markaasina xaaladda maanta wax ka bedelaya oo horumar taam ah in wada gaarsiinaya dhammaanteen tallaabooyinkaasi kala gedisan ayaa waxa ka mid ah deegaanka khayraadka dib isku cusboonaysiisa oo ah mid waarta oo faa'iido noogu fadhida annaka iyo jiilka mustaqbalka iyadoo ay taasi la xiriidho guusha shirweynaha COP 22 ee Paris ee sanadkii hore iyo COP 22 ee dalka Maroc ee sanadkan ayaa iyagu qeexaya sababo aanu ku faraxno haddaba waxa mudan in dareenkaasi caalamiga uu noqdo mid ku soo gabagabaysma xilkasnimo iyo istaageersi oo intuba faa'iido ugu fadhida ummadaheena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gille ayaa tacsi u diraya madaxweynaha dalka Cuba Raul Castro kadib kolkii uu geeriyooday walaalkii ahaana madaxweynihii ka horeeyay ee dalkaasi Fidel Castro madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu dambaalkiisa ku yidhi waxaan tacsi tiiraanle u dirayaa xukuumadda iyo shicibkan saaxiibka nahay ee reer Cuba kadib kolkii uu ka baxay Fidel Castro oo ahaa aabihii kacdoonka Cuba waxa uu ku sheegay dambaalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda in shicibka iyo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ka tacsiyadeynayaan una muujinayaan taageero qaranka aanu saaxiibka nahay Cuba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi Fidel Castro waa uu ku sii hari doonaa xasuusta bulshada caalamka isaga oo ka shaqeeyay himilada shicibkiisa waxa uu ahaa hogaamiye aragti dheer oo aaminsanaa siyaasadda horumarka bulshadu in ay ku xidhan tahay mabaadi'da iyo waxa ay aaminsan tahay Fidel Castro waxa uu madaxweyne ka ahaa Cuba 47 sano waxaana uu ku geeriyooday isagoo ah 90 jir dalka Cuba ayaa isku diyaarinaya qabanqaabada munaasabad weyn oo lagu xusayo waxqabadkiisii iyo hogaamintiisii intaba
gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed ayaa qabtay fadhigii saddexaad ee kala fadhiga labaad ee caadiga ee golaha baarlamaanka kalfadhigaasi ayaa waxa uu joogay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed xubnaha xukuumadda xubnaha xildhibaanada oo ujeedadu ay ahayd si loo ansixiyo mashruuc xeer oo dib u eegista mashruuca xeer dib u eegista miisaaniyadda xukuumaddu ay ku shaqeysay sanadkii 2016 waxaana kalfadhigaasi xildhibaanada golaha baarlamaanku ay su'aalo ka weydiiyeen mashruucaasi xeer wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed roble waxaa sidoo kale dib u eegis lagu sameeyay dhinacyada maalgelinta ee qaybaha lagu talagalay abuurka shaqo siyaasadaha horumarinta dadweynaha wax ka qabashada xaaladaha gobolada dalka lacagaha miisaaniyadda guud ee dawladda ee joogtada ah ee kor lagu qaadayo dhaqaalaha bulshada su'aalaha kalfadhigaasi lagu soo qaaday ayaa ahayd habka iyo siyaabaha looga hortago iyo yareynta shaqo la'aanta marka la eego go'aaminta iyo saameynta xun ee suuragalka ee shaqo la'aanta iyo cashur ururinta la xoojiyay kobaca dhaqaale ee dadweynaha iyo abuurka jawi ku habboon wax ka qabashada shaqo la'aanta gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed oo ka hadlay furitaanka shirkaasi ayaa sheegay in kalfadhigani lagu soo qaadi doono mashruuc xeer oo ku saabsan dib u eegista miisaaniyadda xukuumaddu ay ku shaqeysay sanadkii 2016 xildhibaanada golaha baarlamaanka intii lagu guda jiray kala fadhigaasi ayaa su'aalo oo ka weydiiyay xubnaha xukuumadda u joogay ee shirkaasi laga xaajooday mashaariicda xeerarkaasi lagu soo bandhigay waatan faltaxi dheer xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka ayaa soo jeediyay su'aal ku saabsan in uu wax ka ogaado hawiyadda maalgashayaasha iyo in xukuumaddu ay ka qayb gasho waxaa sidoo kale su'aashaasi ka mid ahayd oo uu yidhi maalgashiga la soo ururishay haddii ay noqoto ka wakaaladda qaran ee waddooyinku ay ka ururiso gawaarida Itoobiya ee maalin walba soo gaadha dalka iyo kuwa laga soo ururisho vignetka baabuurta ee ay Djibouti bixiyaan miyaanay ku filnayn in dayactir wanaagsan loo sameeyo waddooyinka su-aasha labaad ee ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi adeega dadweynaha oo si joogto ah u ururiya lacago isla markaasina aanan u shubin sanduuqa dawladda ayaanu rabnaa in aanu ogaano halka ay marto lacagtaasi isla su'aalahaasi su-aasha saddexaad ayaa ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka waxaana uu yidhi mudane wasiir waxaa sheegaysaa in miisaaniyadda Djibouti loo fuliyo si isku dheeli tiran haddana waxaad noo soo bandhigtay xeer miisaaniyadeed oo dib loo saxay haddaba sideed ku macnayn kartaa arrintaasi su-aasha afraad ee ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa waxa uu ku yidhi waxaan rabnaa in aanu wax ka ogaano halka ay taagan yihiin marka qaar kale loo eego wax soo saarku sida soo saaraha dhiska hase yeeshee waa kuwii waaxyaha uu maalgashiga qaran uu gaadho su-aasha afraad ee ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa ku saabsanayd lacagaha avonsmonga halka su-aasha u dambaysana ay ku saabsanayd cashuurta laga qaado shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe xubnaha xukuumadda u joogay kulankaasi ayaa ka jawaab celiyay su'aalaha kaga yimid xubnaha xildhibaanada golaha baarlamaanka Khadar Cabdilaahi ayaa soo jawaabay Le député Abate a posé la question concernant xildhibaan Abate waxa uu soo jeediyay su'aal ku saabsan haybta dadka maalgashiga ku sameeya waaxda shirkadaha ee Djibouti waxaan halkan uga sheegayaa in dhaqaalaha jamhuuriyaddu yahay mid furfuran oo nooc waliba oo bulshada reer Djibouti ay maalgashi ay ku sameyn karaan iyo waliba kuwa ajnabiga oo iyaga u furan maalgashiga Djibouti waana soo dhaweynaynaa intaba shirkadaha aan doonayo in aan dhowrno waxa ay yihiin inta ugu badan kuwa reer Djibouti ay leeyihiin dawladda marka maalgelinayso maalgashi gaar ah oo ku saabsan horumarinta nolosha bulshada dhaqaale ee dalka ayay kaga qayb qaadataa dhinaca dhismooyinka wadooyinka iyo daacitirkooga oo inta ugu badan xukuumaddu maalgelin baaxad leh u haynaasay ku dadaasho sidii loo hirgelin lahaa tusaale ahaan dhismaha wadada Tajora Balxo oo aan ka rajaynayno fursado badan oo wanaagsan oo aan ahmiyad weyn aan siino ayaa ah mid sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelinayo oo aan kaga qayb qaadanayno horumarinta waqooyi iyo isdhexgalka Itoobiya laamaha dawladda ee canshuurta qaada qofka muwaadinka ee canshuur bixiyaha waxa uu u leeyahay xaq ama codsanaya waraaq cadaynaysa ama kitons la yiraahdo in uu bixiyay canshuurta oo tilmaamaysa in uu bixiyay canshuurta haddii taasi ay dhici weydo oo marag aad u hayso waxaan ka qaadaynaa tallaabada ku habboon miisaaniyadda dawladdu ku shaqaynayso oo isku dheelitiran waa hanaan siyaasadeed oo dawli ah oo aan ku dadaalayno maalgelin inoo gaar ah annagu oo ka sugeyn oo kaliya maalgashiga dibadda saaxiibadeena iskaashi ee dibadeed
wasaaradda caafimaadka oo hormuud ka yahay wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Coki ayaa maanta geedi socod caafimaad oo baaxad leh ka fulisay gobolada Dakhil iyo Cali Sabiix wana markii uu horeysay ee hawlgal caafimaad oo baaxad leh isla markaasina takhasus leh ay wasaaradda caafimaadku ay ka sameeyso gobolada. Maxamed Daahir ayaa ka waramay. maanta oo sabti ah bisha November ay tahay 26 sanadkan 2016 waxay ahayd maalin taariikhi ah gaar ahaan waxay u ahayd ummadda ku dhaqan gobolada Cali Sabiix iyo Dakhil waayo waxa halkaasi ka socday maalmahan isla markaana ilaa baalinta bariya sii socon doona geedi socodka caafimaadka oo dadka xanuunsan halkaasi yimaada loogu sameeyo baaritaano isla markaana wixii u baahan jeex loogu sameeyo waxaana maanta halkaasi booqasho ku tagay oo gaadhay dhakhtarka Dr. Absiye ee magaalada Cali Sabiix wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Coki oo ay weeriyaan wasiirka diinta iyo arrimaha dhaqanka iyo waliba awqaafta mudane Muumin Xasan Barre iyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idris Samriye waxaana wasiirada oo ay la socdaan gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka mudane Cilmi Absiye Wacays iyo xubno ka tirsan golaha baarlamanku ay soo booqdeen dhakhtarkaasi oo ay soo eegeen dadka la jeexay iyo kuwa kale ee dawadu ay u socotaba waxaana maalintaas ahayd maalin taariikhi ah aan soo sheegay iyadoo geedi socod halkaasi laga sameeyay xagga caafimaadka maalmahan u dambeeyay 3 maalmood ee u dambeeyay hawshii halkaasi ka dhacday waxa ka faa'iideystay 1700 oo qof xagga gobolka Dakhil oo iskugu jira haween caruur iyo ragba waxaana dadkaasi ay iskugu jireen dad loo sameeyay baaritaano xagga caafimaadka iyo kuwii u baahnaa xagga jeexitaankaba marka la yiraahdo gobolka Cali Sabiix hawshaasi caafimaad ama geedi socodkaasi caafimaad waxa ka faa'iideystay 2400 oo qof iyada oo 235 kamidii ay ka faa'iideysteen ama loo sameeyay jeexitaan hawshaasina waxa ay sii soconaysaa ilaa iyo maalinta bariya ooyo waxaan ka imid Dakhil xalay baan soo galay sariir firaash loo yaaqal fiican baa lay dhigay casha lay keen biya lay keen si fiican baa lay hayaa saakana waa lay quracsiiyay imkana hadoo alla yiraahdo wadan u nimidnay baan sugaynaa si fiican baan noo hayaa ilaahay iyo ministerka Santeeg iyo Ismaaciil iyo Khadraxayd baan ka helay nool ma soo bixin baabuur baa laygu soo qaaday oo lay fuushiyo layga soo dhaadhiciyay waliba ma soo bixin gaarigii dawladdu igu tala gashay laygu keenay mahadsan yihiin wixii noo keenaba madaxweynaha ku mahadsan yahay iyo ministerka noo keenaba iyo inta noo keentaba waan ku mahadsantiin ilaahay madaxiina iyo madiina Allah raajiyo koona ku mahadsannahay ilaahay si fiican oo noo jaxay saan dhibaatoonahay alxamdulillah ilaahu ku mahad ilaahuna waa ka maaleen nabadda iyo daayinka madaxweynaha jira Allah ka dhigo ministerkii jira Allah ka dhigo doctorka Kuubaanka ay sheegay xaggan bay imanayaan damba sug ama xagga taguyay kolka nool iyo waxa ma kartida xaggan iska sugteeray de ilaahay mahadiide inta afday waxa laga helaa dawladeena iyo waxa madaxweynaha iyo ministerkeena inta waan ka helnay oo ku mahadsan yihiin fursad qaali ah oo haysta maanta ahaan hooyaygii gobolkaygii anoo jooga oo fursad qaali ah oo xagga ilaahay laga helo mahad naqban u cilinayaa geedigan baan ku ogaaday war uma haynan xanuunkayga inta dhowdaan la kulmay waa bari doctor bari ayay geedi kiiska badleeday waana ka jeexaya tudde fursad badan bay dhibaato badan waan la mutaysan laakiin alxamdulillah waan leeyahay halka iyagu timid meesheeda waxaa halkaasi si isku daba jooga ka hadlay wasiirka shaqada qaarbisan dib habeynta maamulka iyo wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee qaafta oo inooga waramay habsami u qabsoomida hawlahani jeexitaanka heerka sare ee maanta laga fuliyay dhakhtarka goboleedka Cali Sabiix waxaan idhayn saatani bahada saxada ka shaqeysa amba doctor ha noqoto amba aan filmiyo kalkaaliyaal ha noqdaan waxaan inaga leeyahay shaqada qabateen waa shaqo muhiima hambali waa inaga leeyahay doctorada iyo kuwa shaqooyinka hambali waa inaga leeyahay waxaan soo gaarnay codsiyaal badan in hol iyo calacade ay ambulance haysanayaan nagu celcelin jirnay anigu doctorka 100 goor baan weydiiyay war waan ku maqanahay degdeg bigoor jiray maanta waa la keenay baaburadii laakiin aanu daan sheegay hadii aan ahay wasiirkii gobolka baaburada halka la keenay waa in la xisaabtami doona anigu
halkay joogaan iyo sida yihiin waan weydiin doonaa 24 saacadood waayo wax bilaash lagu soo helay ma waxani wax bilaash lagu soo helay maaha waa in lagu fara adkaado weeyaan iminkaan jajabini badintoona baabuurka la weydiisani wax annaka iyo dawladda qabanaysa maaha baabuurada ku fara adkaada waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa doctorka anagu raacasi haddaan nahay kanicadu dhibaateen ugu haysaa kolkaa maanta hadduu noo keenay baabuurka kanicada lagu buufinayay waxaan ka leenahay waa maasan tahay mas-uula ministra de la santé waan ka leenahay ruuxaantii waa wala garanayna caafimaadku wuxuu ka dhigan yahay caafimaadku waxa weeyaan waxaa la idhahdaa horumar kasta oo la hiigsanayo hadduuna caafimaadku jirin la gaari maayo lanna qof bukii wax qabsan maayo fikiri maayo iskool tagi maayo saa daraaddeed waxaa la idhahdaa jirka caqliga caafimaadka qabi ama wanaagsan wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba saa daraaddeed waxaan dareensanahay inta dambe dardarta la geliyey caafimaadka uu hormood ka yahay doctor jaamac cilmi cokiya sidii la soo sheegay waan la soconnaa inta timiday inta doctor doctore takhasus leh dhan kasta oo loo baahnaa leh oo waqti dhowna soo gaadhay oo dal walaalkeena ka timiday si wanaagsanna loo keenay aan ognahay kaalinta ay ka geli doonto caafimaadka waddanka waxaan kaloo nigu daranaya walaalayaal xagga qalabka in dardar weyn doctorku geliyey oo wax badan mataqaanaan ognahay in la keenay annaga iyo wasaaraddeeduna aan kala shaqayn doono keliyaha ayaan kala qabanay waan ku taageersannahay waan ku garab joognaa waana la joogitaanka maanta taabay tusaysaa wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cokiye oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geele oo ah in bulshadu ay helaan adeegyo caafimadeed oo tayeysan oo la gaarsiiyo dhammaan dalalka oo dhan waxaan u dhisatan wasiirku shicibka baaxadda weyn leh ee ballaaran hooyo wiil gabadh aabo halkan isugu yimid gibigiinaba aad baad u mahadsantihiin maxaan ku idhahay annaguna aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo inta maanta hormuudkaanu ay halkan joogta maalintii wasiirka caafimaadka la igmaday dardaarankii ugu horreeyay madaxweynaha dalku madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo yiri waxay ahayd caafimaadku sharqi marqi koonfur iyo waqooyiba inuu wala gaadho wixii dad ku nool oo dadkeenu dadka ilaahay mooyaane waxba aan kala harin dadaal ayuu ifreehay taasi ano maxaan ku dhahay tixraacaya ayaan aniga iyo inta aan hormuudku wahay wasaaradda ila shaqeeyo mas'uuliyiinta oo dhan aan dhexda u xidhnay sida aan horta gobolada aanu hagar tigir lahayn taasi waxaan ka bilownay sida arkaysiinba waxay indhuhu arkayaan beelku gooyaan baa la yiri koonfurta oo ah gobolka Dakhil iyo gobolka Cali Sabiix ayaan ka bilownay waxaan nidhi doctor way haystaan laakiin doctor takhasuus leh inaan la keeno maanta alxamdulillah dhakhaatiir takhasuus leh in nagu filan waddankeena way joogaan amba ha noqdaan kuwo wadaniya amba ha noqdaan kuwo dibadda ka keenaba ee waxaan nidhi Djibouti-na lagu xidhnaanay hal la dhaafo goboladana maanta ha loo tago haddii dadkii ka noolka soo bixinayeen waxaa dhici karaysa qof noolka iska soo bixin karayn amba halkaas meel uu bariis ka cuno heli karayn yaa jira amba meel uu la fadhiyo mise qof ilaaliyaba sida awgeed taasi uu annaka horteen madaxweynaha dalku madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo u fikiray oo u kacay maadaama halkan goobtan aan joognaba dhakhtarka baaxadda weyn inta lag ee waddanka meelna ka dhisnayn macal caasimada kama dhisno dhakhtar sidan oo kala tajoorna mid sano kala soo socda insha Allah juula rasuul dhakaasi waqooyi isaguna ay dadku loogu daweyn karo sida awgeed dhakhtarka loo dhameeyay haday noqoto dhismihii iyo haday noqoto qalabkiiba in laga faa'iideysto waxaan keenay markii uu horeysay 10 nin oo takhasuus ah oo halkan jooga hasaba haatee waxaan dareennay inay dadku baaxad u yihiin marka fikirka yimiday in ragga takhasuuska oo dhan labadii bilood mar la saaro oo la geeyo gobolada sida ay dadku gibigooda uga faa'iideystaan waliba dawaysti uma ahna ila ma jaaxitaankina loogu daro waxa weeyaan maanta markaasi maalin taariikhi ah oo nin kasta maskaxdiisa ay ku qornaato ah maadaama waxa weeyaan maalintii u horeysay ee jeexitaan baaxadda leh mise jeexitaanba uu ka dhaco
gobolada gaar ahaan gobolka Cali Sabiix dad 200 oo qof dhaafaya yaa dhakhtarka lagu jeexayay shalay maanta iyo bariba la sii wadi doonaa taasi ilaahay baa laga helaa inta ilaahay ka sokaysana madaxweynaha dalka madaxweyne Ismaaciil Margeela hormuud oo kana ka intii lagu guda jiray howlgalkaasi caafimadeed ee heerka sare wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cokiye ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay guddoonsiisay dawooyin tiro badan oo tayo leh oo loogu talagalay in lagu kordhiyo awoodda adeega caafimaadka ee ku aadan ka jawaabidda dhakhtarka gobolka Cali Sabiix ee Dr. Cabsi taasi oo suuragelisay in si dhab ah uga jawaabo baahida dadweynaha gobolka Cali Sabiix waxa kale oo Dr. Jaamac Cilmi Cokiye uu guddoonsiyay baabuur ambulaasya ah oo si dhib yareynaya soo daadgureynta dadka bukaankaasiba bukaanada xaalada degdega ugu dambeyn Dr. Jaamac Cilmi Cokiye ayaa guddoonsiyay gargaar si naxariis leh ugu talagalay dadkaasi bukaankaasi ay ugu maareeyaan xaaladooda dadka iyagu ka faa'iideystay deeqdaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cokiye waxaana halkaasi dadka lagu guddoonsiyay dhammaan qalabka loogu talagalay oo dadku si tiro badan ay uga faa'iideysteen allama haddii ha gaadhee waxaa saaka dalka oo dhan ka da-ay roob lagu diirsaday qeybna ka ahaa raxmadda eebe iyadoo aan haddeeda fooda ku hayno waqtigii jilaalka ayaa waxaa dalkeenna gabaabsi ku ahaa roobka waxaana roobkaasi wadooyinka magaalo madaxda u dhigay biyo aad u badan oo wadooyinka qaar ay adkeeyeen isku socodka baabuurta sida aad ku arkaysaanba sawiradan waxaana dhulkaasi ka mid ahaa wadada Boulevard de Gaulle wadada garoonka caalamiga ee diyaaradaha roobkaasi si aad ah uga da-ay wakaaladda saadaasha hawada ee dalka ayaa sheegtay in cirkani uu di'i karo ilaa iyo caawa waxaana roobkan ay ku soo beegmeen xilli aad loo daneynayay iyada oo waayadan dambeba roobku gabaabsi ay ku hayeen dalkeena xarunta dhexe ee ciidamada dabdamiska waxaa maanta laga soo gabagabay tababar loo fidinayay ciidamada badbaadada rayidka iyo kuwa damdamiskaba intaba waxaana munaasabadaasi gabagabada gudoomiyay agaasimka badbaadada rayidka Colonel Maxamuud Muuse Maxamuud tababarkaasi waxaa ka faa'iideystay 26 ciidamada badbaadada rayidka iyo kuwa damdamiska waxaana uu ku saabsanaa ka tababarsiinta xagga gurmadka degdega iyo samata bixinta bulshada intaba tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay 2 khabiir oo ka socota dalka Faransiiska kuwaas oo loo gool lahaa in kor lagu qaado aqoontooda tababarayaashaasi ayaa soo dhaweeyay habsami u qabsoomida tababarkani waxayna ay ku hambaliyeen ka qaybgalayaasha firfircoonida ay muujiyeen intii uu socday tababarkaasi iyagoo ku rajo weyn in halkaasi ay si wanaagsan uga qabsadaan waxyaabaha halkaasi lagu baray agaasimka badbaadada rayidka Colonel Maxamuud Muuse Maxamuud oo halkaasi munaasabadaasi kadib ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu si wanaagsan lagu soo gabagabeeyay waxaana ku hambaliyay ciidamada badbaadada rayidka iyo kuwa damdamiska sida wanaagsan ay uga qayb qaateen tababarkaasi waxaana uu sheegay in tababarkani uu yahay mid si aad ay ugu baahnayeen kuwaasi oo wanaajinaya buu yiri hawlgalkooda waxa uu sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyay tababarayaasha muujidadaal hor leh intuu lagu guda jiray tababarkaasi waxa uu sidoo kale mas'uuliyiinta ka qayb qaatay qabanqaabada tababarkani mahadnaq ballaaran u soo jeediyay intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkani oo ay naga waramay waxyaabihii ay ka barteen tababarkaasi waxaan yiraahdeen barkani waxa ahayd 2 qaybood bay kala baxaysay qayb la yiraahdo PSU1 iyo PSU2 marka PSU1 waxa ka naatay gurmadka u horeeya ee wada haaraneed sabdir 3 qof 2 qof oo ku wada qoran gaari qaybta koobaad iyo PSU2 oo ka dhigan gurmadka u horeeya ee wada rahaaneed qaybta labaad waxay faa'iido leeyihiin 2 qaybood bay u fiican tahay qayb waxay u fiican tahay dhinaca ambulaansadaanba vehicle de secours waxa la yiraahdo lagu hawlgalayo iyo qayb macallimiinta dambe ee ka hawlgali doona wadankeena si tababarka u siiyaan gurmadka degdega labada faa'iido ayuu ahaa tababarkan marka waxa bixinaya 2 macallimiin barayaal oo ka yimid dalka Faransiiska ee saaxiibanaay waxay socotay muddo 13 cisho waxay soo gabagabowday maalintii Khamiistii 24 bisha November
iminkii haatanna wararka caalamka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ayaa shalay in 10 qof ooda laga rogay iyagoo afduub ay u haysteen kooxda lagu magacaabo ADF Naalu Maxamed Cusmaan Bulxan yaa ka warmay waxaa jira dhowr maalmood kadib 10 qof oo berelay oo la afduubtay oo ay afduubatay kooxda mucaaradka Congo ADF Naalu dadkan la afduubtay ayaa la sii daayay kadib farin ka timid ciidamada militariga dalka Congo kooxaha FARDC iyo MONUSCO waa inay joojiyaan falalka afduubka ee khasaaraha geystay ee shacabka kula kacayaan laakiin ciidamada ma cabsi gelinayso waana ka adkaan doonaan cadawga ayuu yiri Colonel Maxo oo afayeenka ciidamada waxaan aaminsanahay inaan cadaadiska ku sii xoojinayno haddii aan nahay militariga kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladda dhammaan gacan ku dhiglayaasha iyo mucaaradka iyo kooxaha hubeysan waan la dagaalami doonaa cadaadiska aan saaraynana halka ayaan kaga sii wadi doonaa muddo laga joogo 2 sano ayaa waxa ay geysteen kooxaha mucaaradka dilal iyo dhac iyo kobsi ay ka geysteen magaalooyinka ay hadda joogaan tan iyo 2014 hawlgalka qaramada midoobay ayaa booqday gobolka bini'aadanimo laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay inay rajeynayaan in la soo afjaro mashaqada ka taagan dhulkaas dawladda wanaagga inta war wixii dalka hay dibadda naga soo gaadhay warkan kula mid intaan ku kulmi doono habeen wanaagsan